anigu waxaan ahay nabadoonka Cabdalla Caruune. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qabiilka la yiraahdo Cabdalla Caruune oo Abgaal Ismaanaho walaalihiina. Waxaan rabaa inaan idiin gudbiyo tabasho usoo qabo. Inaan idinku gudbiyo nabad, inuu tabashadaas nabad ku rabo. Inuu ku helo nabad, inuu ku jeediyo nabad asigoo u jeedinaya mas'uuliyiinta meesha joogto madaxweyne Sharif ugu horeeyo. Xilibaan qaran ah, imaankay ugaaskana joogan. Tabashadiisu waxay tahay wuxuu tabasho ka qabaa qaab dhismeedka dowladda federaalka Soomaaliya. Idinka codsan ahaan idinkula dardaarma Cabdalla iyo Maxamed Muuse, dadku walaalana waa yahay, waana isdaliyay, saaxiibna waa leeyahay. Wax walba oo bini'aadamku isugu jiro, wanaagu isugu jiraa, diris iyo muslimna waa yahay. Waxaan rabaa inaan aad ahaataan Ilaahay dadka wuxuu ugu talagalay inay noqdaan, inaad noqotaan, inaad walaalowdaan, inaad diristaan, in la dhowro dhaqaalihii, in la dhowro dhalyadii, in la dhowro dilisnimadii, in la dhowro islaamnimada. Intaas oo wanaaga aan waxaan rabaa inaad ilaalisiin. Dadkan waa isku dad, hal dad waaye, lama dad maahan. Waxaan rabaa inaad dib u fiirisaan wixii lagu soo dheelay. Wiilalaa laga dhintay, dheefaa naga dhuntay, dhaqaale xumo badanaa dhacday, uurkaa wax galeen, xaal loo soo siyaaday. Shalay markaan wanaagsanayn meeshii unu joognay, dad khasaare naga maqan maana wax faa'iidaa ma haynu. Maxamed Muuse Cabdalla Caruunow, waxaan rabaa inaad aad wixii dhacay aad ka qoomamaysaan, inaad Ilaahay ka tuugtaan, inayna dib iyo inaynu u soo naqano qof qalad sameeyaysa adan ku taageerina qalbigiina inaad wada gelisaan. Dadka dhan dhammaantiis waa walaalo, waana muslim. Dhibaatada inay iska dhaafaan oy ogaadaan walaalnimada iyo wehesha inay yihiin nabad inay yihiin. Qof kasta ee guri raaya haysata, qof kasta ee xoolo raaya haysata, qof kasta ee caafimaadka sa qabta, haddaan nabad u jirin, tubaha in la maro waa laga cabsanaa, guriga in la seexdo waa laga cabsanaa, xoolaha mihi anfacaysa in la geeyan waa laga cabsanaa. Waxaan rabaa inaad aad ka tanasushaan wixii aad soo marteen, inaad aadaan meesha wanaagu ku jiro, adduunyaduna ku jirto, aakhiraduna ku jirto. Cabdalla Caruune Maxamed Muuse, is-cafiya, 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 si walaalnimaana u dhaqma. Waxaan u mahadcelinaynaa inta ka qayb qaadatay, oo imaan leh, oo ugaas leh, oo madaxweyne leh, oo dhaqan abgaal leh, oo ciidamo leh, oo wariyaal faafiyaa warka leh, oo lamada beelood dadkooda samajeclaa leh, dhammaan oo gabdhaha wiilale barbaar leh, dhammaantiin waxaan idinka mahadcelinaa. Qof kasta oo wanaag ka geysatay, Ilaahay ajir ha ka siiyo, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Hana u ducaysan in Ilaahay wax kale asaan usoo naqin. Inta kaloo qabiilo dhibaatadu dhex taalna, iyagana waxaan rajaynaa in Ilaahay ka qaadi doono. Galabta Ilaahay ha nooga dhigo, sabuunka qaad Ilaahay ha nooga dhigo, sabuunka qaad Ilaahay ha nooga dhigo. Dadka intaano wanaaga gaarsiiyana, waxaan ka codsanaynaa inay halaha dhimana dhammeeyaan. Ilaahay dartiisay u socdeen, maahan cid ijaar ku siiyaysa ma jirto, xoolana ku qaadamayn, qofuna hataa waa mahadsantaan uguma heestaane. Waa laydin soo diro, Ilaahay idin soo diray. Inta dhimana inaad dhammaysiin ayaan idinka rajaynaa. Intaas waxaan kula dardaarmaa dadka maanta ay qusayso nabaddaanu. Meesha waxaa jooga dad aad u qiimo badan, oo saxaafad leh, oo dowlad ka socda, oo dhaqan abgaal ka socda, oo dhibaatada meeshaan taalla inay hirta u yimiday. Dadku bini'aadam waayo, gef waa dhaca. Gefka dadku waxay qabaan oo dhibaatana nabadaa lagu sheegaa. Waxaa lagu sheegaa nabad, qofku waxay dhibaato qabto nabaday lagu sheegaa. Hadday qabiil tahay nabadaa lagu sheegaa, hadday hal qof tahayna nabadaa lagu sheegaa. Waxaan ka codsanaa dadka meeshaan jooga, horta hal cid waayo Abgaal Ismaan waayo, wixii la jirana wax maanta samajeclahooda ahoo ku soo baxay waayo. Haddaan aan ka gudbo intaas, waxaan kula dardaarmay dadkii meeshaan loo yimid nabadooda. Anigu waxaan ahay nabadoonka Cabdalla Caruune. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qabiilka la yiraahdo Cabdalla Caruune oo Abgaal Ismaanaho walaalihiina. Waxaan rabaa inaan idiin gudbiyo tabasho usoo qabo. Inaan idinku gudbiyo nabad, inuu tabashadaas nabad ku rabo. Inuu ku helo nabad, inuu ku jeediyo nabad asigoo u jeedinaya mas'uuliyiinta meesha joogto madaxweyne Sharif ugu horeeyo.
xilibaan qaranna ah imaankay ugaaskana joogaan dhaqankii abgaalle ay joogaan saxaafaduna ay joogaan saraakiisha ciidanka ay joogaan tabashadiisu waxay tahay wuxuu tabasho ka qabaa qaab dhismeedka dowladda federaalka soomaaliya waa sheegiyey kow iyo labo walahan ka badanuu sheegiyey laakiin waaga laga maqanin wuxuu rabaa si nabada asoo ku sheegaya in laga qanciyo si nabada asoo ku sheegaya u sheegaya saxaafadda u sheegaya madaxweyne shariif u sheegaya imaamka ugaaska u sheegaya dhaqanka abgaal dhammaantiis wuxuu rabaa inuu tabashadaas nabada ku sheega dowladdu waxa waaye waa waalid shacabka soomaalidoo dhammay waalid u tahay waalidkuna haddow ilmaha uu yidhaah halla gurigayo u imaan halla uu ilmaha la korsho ilmuhu heshiis naga maayaan waxaan rabaa si oo walaalnimo ah oo nabada ayaan waxaan idinkugu dhiibay tabashada cabdilla caruuna qabo in la qanciyo cabdilla caruuna waxaan ka rabaa oon ka codsanaa colaadda oo walaalihii isla qabo inuu si walaalnimaa oo islaalnimaa oo dirisnimaa oo ahalnimaa inuu uga daago internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.